mufsida ballaaran ee heer qaran ilaa heer gobol ilaa heer degmo. Waxaan salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan jecelahay inaan mufsida guud ahaan u mahadnaqo oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka ee jamhuuriyadda Soomaaliland. Mudan madaxweyne, farxad bay noo tahay maanta inaad nala joogto galgumare. Waxa weeye galgumare mudan madaxweyne waxa weeyaan waxaa iminka noo diyaaray shan ceel. Shantaa ceel afar already way dhammaadeen, midna in yar saddex casho kabacdi, afar casho meelaha kabacdi noo dhammaan doona ilaahay idankii. Ceelashaasi haddii sistamkan lagu soo daro iminka mudan madaxweyne waxay berbere ka bedelayaan, boqolkiiba boqol wax badan bay ka bedelayaan baahida taalla iminka. Waayo waxaanu soo saarnay iyo waxa loo baahan yahay kala badan. Sida loo socono de magaalada way isbedeshayo, dadkii waa bateen sistamkii hore ee biyo loo dhigayna wax badan lagama bedelin. Waxa laga yaabaa in yar suuqa waa jiraan meelo beeba lagelgeliyay, laakiin sistamkii waa sistamkii hore ee boqol sana ka hor la dhigay runtii. Waxaan rajaynayaa mudan madaxweyne, anigoo og in dowladdu ku ballanqaaday shaqooyinkooda koowaad ay noqonayso inay biyo ballaarin samayso, kow maanta waa aragnaa, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan rajaynayaa afarta marka lagu saarayo wax ka badanba. Waxaa jiroon doonayaa madaxweyne kuu sheego laba ceelo kale iyaguna ka jira kala jab meel la yidhaho halkana waan mari doonaa iyaguna waxa weeyaan haddii waxay noqonaya markaa shantan iyo labada waxay noqonayaan almost seven toddobay noqonayaan laba kalena maanta wasiirku inuu dhex dhigaa. Waan rajaynaynaa toddobada marka labada lagu daro sagaal bay noqonayaan marka sagaalka haddaynu kusoo xidhanno berberi waxa weeyaan boqolkiiba boqol biyaheedu way nagu filaanayaan. Iminka xaaladda biyuhu way xilliga qababaha way iska fiicanta, dadku waa helaan biyo, laakiin markay xaagi noqoto boqolkiiba boqol way isbedelaan madan madaxweyne. Dadku dee waxay u baahan yihin marka wax laga yaabin hal shirikaan lacaba, laakiin in ka badan boqol shirikaan cabaan baa loo baahan, ma shan shirikaan cabaan bay runtii noqonaysaa, waxaad cirkay tegaysaa. Marka waxaan rajaynayaa anigoo arkaya waxa weeyaan dadaalka iyo wasiirkii iyo madaxweynihii oo jooga maanta, waxaan rajaynayaa insha allah xagaaga mudan madaxweyne hawshaasi inoo dhammaan doonto. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Ceelashaan horu sheegnay shantan ceel haddaan ku yar noqdo waa shantaa ceel, laba waa laba boqol, midna waa boqol iyo konton, labana waa lixdan. Kaa lixdan kemikaan dul joogna biyihiisu waan taskaraynay, lixday mareen waxay gaadheen, aad bay u socdeen runtii, wax badan buu soo tuurayaa. Waxaan rajaynayaa haddii saddex xitaa ka mid a lagu daro in baahida xagaaga aan kaga bixi karno saddex ka mid a halkan maan joogno. Marka runtii aad iyo aad baan soo dhaweynayaa wasiirka iyo madaxda farabadan leeta heer gobolle heer degmo waxba, aad iyo aad baa mahadsan. Salaam aleykum. Halkan aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirada uu hogaaminayo, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, howlaha guud iyo dhammaan waftiga sharafta leh ee la socda. Halkan waa afartii ceel ee berbere loo qodayey, laba ceelna iyagoo meer dhow ah lixda ceel iyo labadaa ceel ee iminka wasiirku ku soo kordhiyey magaalada berbera. Aad baanu uga mahadnaqaynaa muddada kooban uu joogay iyo xawliga shaqada uu socoto biyihii, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Waana la ysku xidhi doonaa insha allahu tacaala. Waxaana weeyey afarta ceel iyo labada ceel ee kale cidla ma jirto. Wakaaladda biyaha ee berberaha loo qodayaa ummadda berberaha leh, ummadda gobolka saaxil baa leh. Horena waan u sheegnay, iminkana waan ugu celinaynaa. Waxa weeye bulshadu aad iyo aad waxa ugu fiican tahay meel kasta oy joogaan waxa danta guud ah inay gacan naga siiyaan oo ina ka hor iman waxa danta guud ah wararka kutrukuteennada ah inay iska daayaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xildhibaanadii gobolka saaxil oo iyakuna iminka soo gaadhay, aad baan ugu mahadnaqayaa. Marka ummadda waxaan ka codsanayaa gobolka saaxil, gaar ahaan degmada berbera, wax kasta oo ummadda loo qabanayo inay gacan naga siiyaan. Waxay fahmi waayaan intayna telefishan ka qayliyin inay noo yimaadaan annakaa ka dhaadhicinayna siday wax yihiinna annakaa u sheegi doonna. Marka awqaasha iyo dadka waxgaradka waxaan doonayaa intayna dacwadda telefishanka marin, bal inay gobol ahaan iyo degmo ahaan noo yimaadaan aan u sheegno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waxaan runtii u mahad celinayaa, ilaahay baa mahad leh mashruucan ay DP World ka hirgelisay halkan. Waxa weeye mashruuc u horeeyey mid cusbitaalka jira. Waxaan jecel lahay annagoo ka wakiila DP World iyo dowladda Soomaalilandba in mashaariicda marka ay kuwani si habsami ah ay noogu dhammaadaan, ilaahay idinkii inaynu sii korrino oo danta guud laga horsiiyo danta gaarka ah. Anuu mar labaad mar saddexaad waxaan ku dardaarayaa
danta guud markay hagaagto ayay tagaarki hagaag imanaysa waxa kale oo halkan aad ugu mahadcelinay madaxweynaha ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka biyaha runtii idiila dheerada ayaa gobolkan saaxil u soo kordhay xaqi biyaha maadaama Saleeban Cali Koore uu noqday wasiirki biyaha nin aad iyo aad aan ugu kalsoonahay inuu ka mid dhaliyo wakaaladii biyaha ee Berbera maareeyadana aad baan u hambalyeynayaa gudoomiyaha gobolka anigu kaliya waxaan kalmadda u qaatun mahadcelin madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland wasiirka biyaha xildhibaanada wafdiga kale la socda deegaanka xuqaasha maareeyaha biyaha hadii la dhiyo isuduwaha biyaha ee gobolka saaxil iyo xasan maxamed oo xabaalo tumaalood biyo wanaagsan nooga soo saaray oo aad u caawiyey deegaanka waxaan ku salaamayna salaatu islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi horta waxaanu aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa haddii biyaha maanta aynu taagannahay naloo caddeeyey oo wasiirka iyo waftigu noo caddeeyeen inay biyo berberi ka cabbayso ay yihiin kamana soo horjeedna haddaanu deegaanka nahay TV-gana waanu ka nidhi kama soo horjeedno biyaha berberi ku cabbayso waayo dadka cabbaya baa annaga ugu badan taasi waa taa wuxun baanu ka hadalnay oo maanta halkan aan ka sheegayaa meesha dee dad baa joogo ku nool cuqaal baanu leenahay odayaal baanu leenahay deegaan meesha yaalla baanu nahay waxaan wuxuu toosinaynaa u ilaalinaynaa waa dowladda nabadgelyaduna waa ka kow in markaa haddii lolee la qodayo halkaa ee ceelka la bilaabayo hadday maamul gobol tahay hadday mid degmo tahay hadday beedmahayo cid wada tahayba in la sidii aanu deynni qiinay la dad badan ma nihin ilbax baanu nahay in loo yeedho cuqaasha odayaasha halkaa waxaasaa laga qabanayaa waxaasaa laydin ka qabanayaa dabadeedna dee aanu gaadh gallo aanu ku ilaalinayno wixii soo hujubaya aanu ka ilaalino laakiin haddii la bilaabo uun dee waa shaki baa la gelayaa wasiirkana annaga u yeedhnay oo baaq u diray waxaana aanu doonaynay maanta dee sidaa uu noogu saxay inuu noogu saxo oo aanay dan gaara aanay biyahaasi noqonin unbaanu doonaynay maanu lahayn annagaa qaadanayna maanu lahayn waanu joojinaynaa maanu lahayn hadeeloona biyaha lagama qodi karo maanu lahayn laakiin wuxun baanu ka dagaalamaynay dan gaar un baanu ka dagaalamaynay in lagu isticmaalo markaynaan aad iyo aad baan waftiga ugu mahadnaqayaa waxaanaanu nahay dad u diyaara in ay dowladda la shaqeeyaan inay haddii la odhanayo wixii dabadda naga imanaya ilaaliyaan inay mafaca dhulka ku jiree lasoo saarayo ku dowladda iyo ciddii soo saaraysaba ku garab taagnaadaan diyaar baanu nahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku-xigeenkiisa iyo wasiirka iyo martida kale sharafka leh iyo maamulka gobolka ee akhyaartiina kale waa salaamantiin horta annagu guulbad baanu u nimay warxuma tashiilna wuu lasoo galay odayaashuna way hagaajiyeen markay TV-ga ka hadleen arrinka horta halkaa wuu nagaga damay ninkii wasiirka lasoo hadlay baan ahay anigu ee odayaasheedii maxaa lagu xidhay yidhi lama xidhin ee safgarowa unbaa dhacay buu waa iska dhammaatay buu yidhi dabadna waan israacaynaa buu liberito waagii ingiriiska dee horta waxaa jiri jiray ninkii ingiriiska ee DC halanka feeroon baa loodhan jiray aniga aabahay jiif caaqil buu ahaa min awowg ilaa awow ninka wasiirka arkaysaana waa jiif caaqil ilaa awow ilaa awow wasiirkii ee horta yuu idiin dhuumanin soomaad garan nin deegaanana weeyo dee way deganaan jireen reeraha garanaysaan dee magaaladan waana magaaladiisii dabadna waxaa jiri jirtay markuu wax doonayo wuxuu yeelan jiray odayaasha magaalada loo yeelan jiray iyo quqaasha waxaa la odhan jiray arrinkaasaynu qabanaynaa ilaalana waa la siin jiray meeshay tegayaan kaalmaysa
ورثم ماشي أفقر واي كده عيوح ويانون وحب الله كل لقى وانا يوم مجال هذا لقى بلابا إمي قال لقى ما بلابه وحيدين مجال هذا لا يرى ولا يشاء ولا يراهون أرن كاسين نقص وكرنا إنه دمائنا هذا الكيو كله يهاي وحيدين ليلي يروح وزير كل ليلي ويسوت تجان وأنا كم هاتين هيا دي كنت تبرقلي يا حسن يوم الحوير ده كحيان كان يسول لوج هاي يسول لوجو يي هو اللي بيجي ده يا إذا كجدين وحالا إنه إذا كوب بلق هذا إنه ماشي دودو تسلا وحلاقة قبته إلى نكو وهو رسي أيه إن النهاي ما قال أنا أرك إنسان الله يعطيك ناي دبر خير كي يقعد دقي أنا رنت هذا دون إنسان مركا ما أعرف نقول عصب وأن نكسر أرشيد نقول دبر الله يعطيك ناي واقف تركو يمي تلا الله دقي نبيك هذا دون إنسان وأنا نكون شغالين لنا دسا إنه يو يبلم بينواتي والسلام عليكم دولة الصومالان وزير كبيها اللبنان ده وقاشا خيار تكله مامل قبل مامل دقمو صلى عليه وزير كحيقنا ده وعلى لي وحيد دولة كصعبة صلى عليه صلى عليه السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ها أرتو شرف بينوت هاي وزيري مدحوين كحيقين شرف بينوت هاي بربري ويكديدني بربري وكذا نت هدي أمانت نوغو هريسين بيو وانت حلقة دور كهل كهو سور دي ماشين آدي آدي آد بلدكو مانتا غني آدي آدي آد نوحرقو مقدن يعو يوغاش ديگان كيه شرف تله ايقونا سيدا وعان وحوق يا حي وحان كلو آدي آدو أمان يا رنتي المامولكا قبلكا يدقم هذا يصل على ماريها بيها ياهو شاسون قدام واحد يذكر عن قدام ماذا حوين عمين يعني ماذا حوين حوين وحوي صل عليه بيه غير بربرو وزارة بيها هي وسط غير بيه بقى إيش تشوجانة تشوجانة وحنا وجا وكيل وزارة بيها وكالة بيها يدقم هذا شو تبركة أنت هرت مهم كلام نحور كلي وين توي؟ وحلا لي وحي بيا نجا حلمة وزارة بيها أي حير كيو قد بيا أنا كسل مني. إيه أنا وحوق وقا وكيلا صلى عليه. أدي كلا بالمرس أدي حاجة حير كراع بينه ليه صلى عليه. أنا وحلا هذه أدب ما سنت حسين هذه أدب ما حد غيا. لما عدوا ينوب لا بتو حنو ملي وسبن كيني رير بربرو. كذا بعدها كذا بعد. خير بينه صوص عليه. والسلام عليكم. السلام عليكم سعادة الوزير وزير كحوجين ندى مريها قدوميها قبلك لكن بدنا شرفت له يا عقاشة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هرت هذا المهرين هذا أنا هري لو ما يراه ذي ما هري ولا هذا هو مهرين وحويه سيدا وسعيد شاقي خير بروح عن الله وحده الحمد لله نعم عمرك يسكر وإله بالله ما هنقع الحمد لله ده كذا بعدها وحويه وإن غنا بربرين مك كليش بين الصاحب يسا حاجة أنا وخدم بيا هدي بربر بيلقوا يو نلول ولا وعي مركها تا وحدوين الحمد لله ناتهان ميت بن بقاعدينية إنك صورن شعلين إنان عنان دمبت بوسي دعو وحبا ساكر لي دورة العصبة إما كتيمي أنت يشوجين دوي نوجنهي هرت صدح بلوت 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 كل بلوت كالكا دورة لا ما هذا حتى هدي وخربتو هدي حتى بربري يبيسو لا ما هذا صدح ذي بلوت ولا في دمان هذا لا شغل صعته وينو أرجنا وحن كلو هذا بقاعدين يا دولة ديو هري وحبذا يدو سفقروا بذا وكذا عم قال هذا وحن كوبا ورينشرني war marka aad doonaysaan in aad tagtaan wax soo qabataan na kaalmaysta oo noo yeero na raac waa dawladdii ugu horeysay iyo wasiirkii ugu horeeyay ee noogu yeeray maanta lagu marti qaaday aad iyo aad bay u mahadsan yihiin bismillaah mudane madaxweyne guud ahaan jawigu anuu maalin dhaweyd baan maray meesha dhibta ugu badan ee magaalada taalay waxa weeye dadku wuxuu ka baqayaa waqtiga xagaaga oo soo galaya iyo magaalada oo biyo yaraanay
water scarcity ayaa dadku ka baqayaan iyo xagaagu inuu isku yimaado. Laakiin waxaanu isleenahay hadda systemka markaan warbixintii qaatay halkan waa 4 ceel baa laga qodayaa, 2 ceel oo kalena aynu tagi doonana Kuwait baa iyaduna qoday oo dhanka kale ka ah laamiga. Iyo intii hore shaqeynaysay systemka, markaa systemkii hore shaqeynayay kuwana ka biyo badanaya kuwan hadda inta halkan aynu dooxan taagnay. Kuwa Kuwait marka lagu daro iyo kuwii hore shaqeynayay waxaa ka muuqata inay markaa magaaladu aanay cabsi biyo la'aan jirin. Dadku aad waxay u hadlayaan oo aan halkan ka cadaynaya madaxweyne kuxigeenkiina way dhinac taagay biyohan waa biyo ay leedahay magaalada Berbera, waa biyo ay leeyihiin wakaaladda biyaha ee Berbera. Cid alla qof bila aadana oo private ah iyo qof bila aadana oo wax ku leh ma jiro. Dad baa telefishinada ka qaylinayay, dad baa lahaa ujeedooyin gaara lagu leeyahay. Cid madaxweyne kuxigeenkii way ag taagan yahay oo dalka xukuma anigoo wasiirkiiya maareeyihii waa kaa biyaha waxaa la Berbera. Matoor hadday tahay iyo hadday qalab tahay iyo hadday agab tahay iyo hadday ceel loo qodo tahay Berbera leh Berberana biyaha ka cabaysa iyadaana maamulanaysa. Wixii hadala aynu iska dayno magaalada Berbera leh biyaha waana biyo ku filan madaxweyne, waana biyo ku filan. Hawl kalena waynu geli doonaa hantiilihii soo dhawow. Laakiin anigoo ka baqaya soo dhexdayadis, anigoo ka baqaya in biyo yaraanta Berbera iyo sida dadku u baqayaan, waxaan ka codsaday ninkani 2 ceel oo min 100 ah inuu isaguna ku daro. Isla maanta ayaa dhagax dhigaysa madaxweyne meelihii aanu hore geologiga uga waxaynay. Marka Berbera waxaan rabnaa inaad garantii siiso inay biyo ku filan the coming 10 years biyo ku filan oo xitaa depreciation iska ku dhacay alaabta inaynu 10 sanadood soo socota garantii biyahaasin. Hadii Allah idmo xisi kasta haday u fido, ninkaana waa Dr. Xasan baa la yiraahdaa, Nakhil Foundation ayuu ka socdaa. Waa ninkan hadda xabaalada Tumaaloodna biyaha siinayay xaafadan oo village ana oo uu tusay dadka dad aad u liita oo ugu tala galayna Ilaahay ka jisaay mariye uu isoo tusay. Anigoo isleh magaal aad baa baahida dalku u badanta, war labada ceel baan ku haynaa sidaan u galaabiyo. Waxaan ku yidhi ragga qaarkii malaha waxay oran lahaayeen meel heble ah, waxaan ku yidhi war Berberaynu garantii siinayna. Yaa labada ceel waxa noogu dar Berbera systemkeed. Marka madaxweyne ku soo dhawow. Arxmaan raxiim, alxamdulillah rabbil caalamiin. Dhammaan madaxaaga isku timid markaba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam kadib runtii maanta anig farxad bay tahay in maanta arrin biyo oo magaaladii halbowlaha u ahayd ganacsiga Berbera ama gobolka saaxil madaxdiisii in biyaheeda halkan laga hadlayo ama maaragtay sidii mashaariic halka ka dhammaatay ama ceelal dhammaaday inaan kan maanta soo marno soo kormino runtii aad iyo aad baa ugu faraxsanahay. Biyuhu culayska ay leeyihiin ninka garanayaa buu garanayaa. Waxaase meesha yaalla ummaddeennu inay iska dhaadhiciso shayga la yiraahdo biyo iseega kartaa ma jirto. Waa nimco Ilaahay hadda ka siiyay. Wixii nimcada noocaasana in kolkii wax kor loo qaado in la qaylo maahine way waxa la isweydiiyo ma meesha taalla. Haddii qofku talaba ama hadduu hal tallaabo qaban lahaa yar garamro biyaan baan dhahay wax meesha yaalla wax la isweydiiyo baa taalle. Laakiinse waxaa la yaabay mashruucayntan leeg halka yaalla iyo wax muran gelin karayo dad shakhsiyaad baa yeelan kara sababta lagu asteeyay wasiir bixinka bay weydooyin bay inuu ma degaan kaal mise magaalada horta aad baa oo dhaxay waxa war degaan yeelan kara halka meel mashruuca inta leeyahay maageynta leeg degaan ma yeelan kare magaalada inta leeg ummada ku nooshahay lagu soo socdo maanta bacda 5 sano kadib 10 jeer laami doonta iyo noqota degaanku wuxuu leeyahay xaq buuleeyo in iyaguna cabaan xaq buulin. Hadday meesha biyo ka dheeriyiin day sabsaadir loo sameeyo waa wax meesha ku jira.
لكن سواح مشي على بيها هنتين تالق للجليو تعذل لهم لهم الجلين وهم مضى لهم ملد مدجوت لهم الجليو مركات دجان ك إذا كمت تجنا هدي دجان كمشى حلقة قضاء يوم كعاد هروها يستين مال ووكي هدينها يستين يوم كعصب صادر سيدي لو حلقة ورابي الله يدك حلو غيري يوم مرتين نفوا وواحد جارة يينا حبسكو خلدي طلبات وسيارد وسياسة بكلا ذبيها سيد الله معمول هنا وارك عليه سيد الله معمول يا وارك عليه تحسين مرة بده سياسة دولة ديو مرت يك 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 تلنسى ده الشعب كتل مايو شعب جا يو مرت عقاش ونسيهن إن لو جيسي ولا نور دكان كلك وحسن الخبر إن الله صعدا وهذا كوي كوي كوه بنتها هديسة هرتود ل مرت ده تلاوة لقادو وقارن كي وردو كيسو مال لانوين نور وحنا ومد وكان ومد عقوق مسؤول دولة هدي بتلاوة لقادو ده شو أشوف تلاوة هذو نيجي ديرنا رقم حاكي جرم بهيد marka weynaan wax walbaarta deena la siyaasadeeyni waxyaabaha la siyaasadeey kale ba jiro markay nolosha iyo biyaha noqoto siyaasad naga magalasho wax ween barbara waxa u baahan tahay maanta inay biyo hesho inay leer hesho jaban yani maadaama tahay magaalo airbank ku soo kordhayo aad soo martayaan ganacsi badan ku soo socdo labada shay maanta aan ka fikirayna ee xukuumadda culays saaraysa wax weyn inay energy hesho leer jaban biyo hesho taas bal dhagaa magaalada barbara hesho marka yeen aan isba halba ka siyaasadeeyna aad noo mahadnaqay wasiirka iyo martay kooxdan goobeen martay maamulka gobolka iyo degmada iyo maareeyaha runtii wax soo loo baahayay nin walba inuu dantiisa ka horreeyo danta danta umada ka horreeyo maanta tahay noo balanahi aynu gacmo isku wada qabsanayna dalka iyo dadka dhisano horba ka wada shaqeyno oo inuu baasheere ku xumeeyay yar in dalasocota halaga reebo baasha salaam alaykum